wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xukaa dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta. Xogtani waxaan ku soo gudbin doonaa fadhaxada Mareykanka iyo Israa'iil, diyaarad drone oo Iran ay leedahay oo la soo riday Ukraine kadib baaritaanka lagu sameeyay dhammaan hubka ay ka kooban tahay iyo qalabkeeda waxay ka yimaadeen Mareykanka iyo Israa'iil, balse sida Iran ku heshay qalabka Mareykanka iyo Israa'iil iyadoo cunaqabateyn ay saaran tahay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran oo weeraray markab ay leedahay Israa'iil oo sababay in qiimaha saliidda uu si dhaqso leh kor ugu kaco iyo xogo kale ayaan idiin daroogi doonaa. Kadib markii dhowaan ay kordheen diyaaradaha daroonka ee Iran ee lagu soo riday dalka Ukraine oo ay codsadeen Mareykanka, Ukraine iyo wadaagooda in baaritaan lagu sameeyo diyaaradaha daroonka, inta badani qaybaha laga helay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ee lagu soo riday dalka Ukraine waxaa lagu farsameeyey Mareykanka, Yurub iyo xulufada reer galbeedka. Sida laga soo xigtay dokumenti cusub oo sirdoonka Ukraine, kuwaasi oo su'aal gelinaya guusha dadaalka Mareykanka ee lagu xakameynayo faafitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran. Dhacdadan waxay iftiiminaysaa guusha Iran ay ka gaadhay inay dhisto warshado huba oo awood leh, iyadoo adeegsanaysa qiba ganacsi ahaan loo heli karo oo laga helay reer galbeedka, iyadoo ka baxsanaysa cunqabateynta Mareykanka. Saddex meelood meel qayb ka mid hubkani ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ay ka iibisay Ruushka laguna soo riday dalka Ukraine ayaa lagu sameeyey Mareykanka, sida soo xigtay dokumentiga oo wargeyska Wall Street Journal uu ka helay komishanka madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah hay'ad fadhigeedu yahay Ukraine, oo xaqiijisay cilmibaadhis ay sameeyeen sirdoonka militariga ee Ukraine, halkiis oo cilmibaadhayaasha ay awoodeen in daraasaad ay ku sameeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iran ah oo nooceedu ahaa muhaajir sigis oo ay soo riday Ukraine. Qiyaastii kala badh qaybaha ee daroonkani waxaa sameysay shirkad fadhigeedu yahay Mareykanka, halka saddex meelood meel ay ka yimaadeen shuraako ku yaala Jabaan. Sida lagu sheegay warbixinta, Iran waxay diyaar u tahay inay la kulanto Ukraine heer khubaro farsamo oo ay baadho sheegashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama qayb ka mid ah lahaanshaha. Ergii Iran ee qaramada midoobay ee New York ayaa u sheegay Middle East Eyes, laakiin wuxuu diiday in si toos ah uga hadlo warbixintani. Mareykanka ayaa cunuqabatay wiiqiisa ku soo rogay Iran iyo dhaqaaleheeda. Washington waxaa sidoo kale ay saartay kontaroolka dhoofinta qaybaha ganacsiga ee loo isticmaali karo soo saarista hababka hubka, laakiin khubaradu waxay ka degayaan in dhismaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran iyo helitaanka qaybo badani suuqa ganacsiga ay adkeyn doonto oo keliya in la xakameeyo faafitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse taasi aysan muujinayn inay ka hortagto dhismaha hubka ee Iran. Bisha Oktoobar, jariiradda Mareykanka ee Wall Street Journal ayaa soo xigatay warbixin sir ah oo loo diyaariyey dowladda Ingiriiska oo caddeynaysa sida Iran ay awood ugu yeelatay inay siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Xuutiinta Yemen oo ay ka fogaato cunaqabateynta iyadoo la adeegsanayo shuraako ganacsi si ay u helaan qaybo ka mid a inta ugu badan tiknoolojiyada laga helay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ee lagu soo riday dalka Ukraine ayaa si fudud looga iibsan karaa internetka, waxaana loo rari karaa Iran iyadoo la sii marinayo wadamo dhexdhexaada, taas oo ka dhigaysa inay adag tahay in la ogaado qalabka u ogolaanaya duuliyaasha daroonkani inay maamulaan diyaaradaha muhaajir sigis oo ay daraasaad ku sameysay Ukraine. Waxaa sameysay shirkadda Jabaan qaybaha elektroniga ah ee daroonkani Ukraine ay baaritaanka ku sameysay ee Iran waxaa soo saartay unugyo jarmal ah oo ay leeyihiin Infineon Technology iyo Microchip Technology oo fadhigoodu yahay Arizona ee Mareykanka, iyadoo aan la helin qalabka laftigiisa ma awoodno inaan xaqiijinno haddii ay yihiin badeecado ay leedahay Microchip ama inay yihiin alaab been abuura, iyo haddii ay tahay badeecada Microchip sida ay ku gaadhay Iran. Brian Thorson oo ah afhayeenka Microchip Technology ayaa u sheegay
ورقايسك وول استريت جونال اي مرايكاكا قيبتا لينسكا اي انفريد او ديرادا ان دوليا لاين كورا كبان او لو اديك سيدو كاميرا دا سي لوغو استعمالو ان لوغو اوغادو عميلادا او لو قيبتا سومك اي سو دوينتا او كورمرياش ديرادا درون كهاجيا اي سمو قالعان او اقوان سكران لباتوي كالكاس كيشرا يوغو هالكاس ان كسوغنين درون كان ايران اي مهاجر سيكيس اي امو قدي مدلا مدى نوعيات اي سميسو شركة إسرائيل اي اوفيون اوبترونيكال سولوشن ليميتد برايكاكا اي سيدو كلا ايران كو ايدي انقيب كميدا برامج كده ديرادا ان دوليا لاين اكسو قادان اي سوشينا يدو بيجين اي انداها كغلستي اي بنتا كعاوسي جمهوريات اسلاميكا انقعان اي كاسيسو وكيليدا دا قبلكا ديرادا ان دوليا لاين اي ايدك سيدان حلفادا ايران اي يمن لبنان اي عراق اي لو اركاميد كميدا aqbada ugu adag ee dhinaca amniga bariga dhexe ee wadaan saraakiisha Mareykanka si kastaa haatee adeegsiga ruushka ee diirada aan duuliya lahayn ee Iran ayaa astaan u ah duulankoodii ugu horeeyay ee ku galan goob dagaal oo aan caadi ahayn iyo dhul Yurub mid ka mid ah aqbada hortaagan dadaalka Washington ee lagu la dagaalamayo barnaamijka diirada aan duuliya lahayn ee Iran falanqeyaasha ayaa sheegaya in qaar badan oo ka mid ah xulfada Washington ay ku jiraan Yurub ay diideen inay saxaan cunuqabteen ballaaran taladadii Mareykanka ay cunuqabteen cusub ku soo rogay shirkadaha Iran Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ee fududeeya wareejinta iyo soo saarista diirada aan duuliya lahayn ee Iran si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine Tehran ayaa qiratay in Ruushka ay ka iibisay diirada aan duuliya lahayn balse way beenisay in arrintaasi ay sameysay tan iyo markii Moscow ay ku duushay dalka Ukraine bishii February waxayna sheegtay inuu dhacay heshiiskan ka hor shirkadda Israel ee diiday in wax walba ay siiyaan dokumentigani balse qayb ka mid ah ula koostaga shirkadda Israel oo lagu magacaabo MKS ayaa beenisay in Iran ay ka iibisay badeecadahani waxayna sheegtay inuu ogaansanto sharciga Mareykanka iyo kuwa kale ee khuseeya iyo sidoo kale xakamaynta dhoofinta iyo cunuqabateynta reer galbeedka wasaaradda difaaca ee Israa'il waxay sheegtay in dib u eegid ay ku sameynayso natiijooyinka warbixintani iyadoo intaa ku dartay in marka la eego baaritaanka hordhaca qaybta infrared ee muraayadaha ee loo adeegsado daroonkani aysan ahayn shay difaaca oo la xakameeyo ama shay loo isticmaalo sida uu qabo sharciga Israa'il inuu ku saleysan yahay habraacyada ee nidaamyada difaaca caalamiga ah taas oo loo arko in loo gadan karo qaab ganacsi dokumentiga ayaa xusay in xaaladaha qaarkood ay yihiin kuwo adag xitaa shirkadaha soo saara qalabkani in si dhab ah ay ogaadaan asalkooda ama ay xaqiijiyaan warbixinta ayaa sheegtay in safaarada Israa'il Mareykanka Japan Jarmalka iyo Shiinaha dhammaantood ay diideen inay ka hadlaan ama ay ka jawaabaan codsiyada faallooyinkani marka laga reebo mahaajir sigeys taroka kale ee Iran ay hormariso Ruushka oo isticmaalayo waxa ka mid ah sheed 136 arbacadii sarkaalka tirsan Israa'il wuxuu Tehran ku eedeeyay inay adeegsatay diiradahan aan duuliya lahayn si ay u beegsato markab shidaal oo xiriir la leh dhay kale Greega ayaa sheegtay in Iran ay sii deysay laba markab oo saliid qaada oo Greeg u leeyahay oo Tehran ay haysay tan iyo bishii May ee la soo dhaafay wararkan ay fuliyeen diirada aan duuliya lahayn ee Iran oo lagu qaaday markabka lagu magacaabo Pacific Silicon oo saliid qaada ay habeenimadii taladadii ka dhacay xeebaha dalka Cumaan siday ku waratay wakaaladda wararka ee Association Press oo soo xigtay saraakiisha difaaca ee Israa'il markabkan Pacific Silicon waxaa maamusha shirkadda Singapore Shipping taas oo ah shirkad uu leeyahay billionaire-ka Israa'il ee Aidan Oven bayaan ay soo saartay shirkadda ayaa lagu sheegay in markabkani uu siday gaas oo ay ku dhaceen madaafiic meel qiyaastii 150 mil ama 240 kilomitir u jirta xeebta Cumaan weerarkan diirada daroonka ayaa yimid saacado kadib markii ciidamada Mareykanka ay shaaca ka qaadeen inay heleen 70 tan oo shidaal ah oo gantaal lagu dhex qariyay oo saarnaa markabku sii jeeday dalka Yemen oo ka yimi Iran qiimaha saliidda ayaa wax yar kor u kacay markii warka weerarkani uu faafay
warbixin ay soo saartay shabakada wararka ee Al Jazeera qaybta Carabiga ayaa lagu sheegay in ciidamada Iran ay si isoo taraysa u dhaseeyaan hubkooda diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn oo ay ku saleysan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil iyo Mareykanka. Warbixintaasi waxay soo xigatay khabiir ka tirsan hay'adda warshadda duulista hawada ee Iran oo sheegay in Iran ay ku guuleysatay inay kor u qaaddo quwaddeeda oo ay shaqaalaysiiso tiknoolojiyada ugu casrisan kadib markii ay u suurto gashay Iran inay la wareegto diyaarada drone oo Mareykanka u sameeyey iyo qaar Israa'iil ay sameeyeen